waxaan rabnay inaan idiin soo dulmarno xaaladda xaaladaha cudurka coronavirus COVID-19. Ilaa iyo maanta tirada shalay waxay ahayd 12 maqribkii, waxaa soo korortay 4 xaaladood kale oo soo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Ilaahay ha u naxariisto waxaa naga dhintay maanta oo geeriyooday ruuxii labaad, markii labaad uu geeriyooday coronavirus wadankeena. Wuxuu Allah u naxariistay xildhibaan wasiir khaliif muumin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannada uu ka waraabiyo intii uu geeriyoodayna sabab iimaanka siiya, sidoo kale intii tacsida ay taabatay waxaan rajaynaynaa sabr iyo iimaan. Xaaladdaasaan sheegnay waa 25 guud ahaan, 2 waa naga geeriyootay, 2 naxariista, 2 waa buskootay, 16 guryahooday ku xakamaysan yihiin oo isku hayaan, 5 kalena waxay joogaan isbitaalka iyo xalana. Waa xaaladda guud. Waxaan ku celinaynaa mar walba cudurkii ku sii fidaaya bulshada dhexdeeda Soomaalida iyo muwaadiniinta. Waxaan u sheegaynaa mar walba inay taxadaraan, inay iska xakameeyaan cudurka. Waajibna wada saaran in qof walba uu dhinaciisa ka dadaalo, wacyigelinta inaan ku wada dadaalno, in maaragtay aanan meelaha buuqa iyo ciriiriga dadka isku dhow yihiin aanan la tegin, in dibadbaxa ilmaha laga yareeyo maadaama iskuulada ay xiran yihiin, xafiisyadii aan la tegin, aanan meelaha shirarka la joojiyey, in maaragtay habeenka in la baxo, maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo, si kasta oo lagu xakameyn karo. Ka hortaga waa waxa ugu fiican. Wadankeena ma xamili karo dhibaatada uu cudurkan ku hayo meelaha qaarkood ee adduunka ka dhacday. Waa dhibaato culus. Waxaan nahay wadan nugul. Waxyaalaha aan samayn karno oo aan ku wada dadaali karno waxay tahay inaan cudurkan u aragno cudur aan ka hortagi karno, bulshada dhan ay ka midaysan tahay kahortaga iyo wacyigelinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga ilaaliyo, annagana aan isku dardaarano waxyaalaha muhiimka ee loo baahan yahay, oo sidan dadka weliba waaweyn ama dadka cudurrada shaaga qaba inay isxakameeyaan oo aysan barnaamada u bixin is ilaaliyaan, laga ilaaliya dadka inay is salaamaan, maaragtay gacmaha in la dhaqdo oo saabuun lagu dhaqdo ilaa iyo 20 in birqsi, in maaragtay nadaafada guud ahaan lagu dadaalo, in layska yareeyo wax kasta oo calaamado khatarta cudurka keeni karta. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka guud ahaan waxay ka bixiyaan wacyigelin, sidoo kale culimada takhaatiirta, cid allaale ciddii maaragtay ka wacyigeliso oo wacyigelintii sax qaado, ina ogaado la barto. Waxaan inuu qof kasta ku dhici karo uusan lahayn cadaan iyo madow, uu kala lahayn uu diin kala lahayn, laakiin qof kasta uu dhici karo. Marka waxaan isfaraynaa, isku adkaynaynaa haddii alla yiraahdo inaan ku dadaalno cudurkan inaan xakameyno. Ilaahay dhibkiisa naga hay, intii u dhimata allaha u naxariisto, sabr iyo iimaan allaha ka siiyo intii ay ka baxeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa naxariistiisa janno inuu siiyo iyaga, annagana gadaashood uusan na fidnayn.